labadii maalmood ee ugu dambeeyay ciidamada militariga dalka Itoobiya waxay ku sii qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya taliyaha ciidamada dalka Itoobiya ninka ugu sareeya lagu magacaabo Burhaan Juula wuxuu ka soo kici tamay maalmo ka hor magaalada Addis Ababa wuxuuna soo gaaray magaalada Goday halkaana waxa ku soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Musafe Maxamed Cumar wuxuuna uga sii kici tamay xuduud beenaadka magaalada Firfir oo halka ay ku soo dhaweeyeen ciidamada aad u fara badan kuwaas oo ka soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan sidoo kale waxa la sheegay dhinaca iyo gobolka Gado in ay ciidamada aad u fara badan oo Itoobiyaan ay gaareen magaalada Doro sidoo kale dhow iyo 20 gaari oo ka gudbay xuduudka beenaadka asagana wajahay kuwaas oo ku wajahan magaalada Saylac iyo Lugxaye ayagana waxa la sheegay oo hub wada in ay gudaha ayagana Soomaaliya u galeen Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa in ay Soomaaliya haddii ay xaaladu faraha ka baxdo in ay dagaal la gasho sidoo kale taliyaha militariga dalka Itoobiya khudbada u jeedinaya wuxuu sheegay in dad aan la aqoonin haybtooda soddonkii sare ugu dambeysay annagu Soomaaliya dhiigaanaga iyo maalkaanaga ayaa ku baabo'ay u shubeynay haddana weli waa garab taaganahay balse dad aan la aqoonin meel ay ka imaadeen iyo haybtooda asagoo ula jeeda dowladda Masar inay hadda qalalaysa ay ka abuurahay wuxuuna sheegay inay dadka ka hortagayaan Masar iyo Itoobiya ma waxa isku dagaali doonaan gudaha dalka Soomaaliya sidoo kale waxa la arkayay diyaaradaha dagaalka kuwa migaga iyo helicopter-yada qumaatiga u kaca kuwaasoo dul haahaabahaya xuduudyada Soomaaliya iyo Itoobiya cabsi ayaa halka dadka shacabka ay ka muujiyeen saaxiibkay gooni ayaa isha soo mariyay oo noo falanqayn doona gooni soo dhow waa dhawaamaad oo maasantahay gooni oo labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysayba Itoobiya ciidamadeeda waxay ku sii qulqulayaan gudaha dalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Burhaan Juula wuu dhaartay hanjabaad fara badan yuu diray hanjabaadda waxaa la leeyahay wuxuu ku wadaa Masar wuxuuna sheegay inay Itoobiya ay ka hortagi doonto dadka qalalaasaha geeska Afrika ka wada ee bal noo faahfaahin xaaladdu waxaad moodaa kacsanaan baa jirta maada horta Soomaalidu waxay tidhaa fulinka ula badan nimankan Itoobiyaanka cabsi darteed ay waxaas u sameynayaan waxay leeyihiin xuduudeena soo xirnayna waa nagula soo duulay xaaladdu way adag tahay Masar iyo Soomaalina la dagaalay waxyaabo fara badan ay sheegayaan markaas u fiirisid taliyaha ciidanka militariga ee magla yiraahdo Itoobiya ay raadaa fara badan ka wada gudaha Itoobiya dowlad deegaanada Soomaalida iyo meelo kaleba waxaan warar ku sheegay in xuduudka Soomaaliya uu soo xiray Firfir markaa fiirisid dhanka iyo wajahalana waxa sheegay in ciidamada ka talaabeen marka dhaqdhaqaaqaas faraha badan aad fiirinaysid wuxuu ugu danleeyaa leeyahay Abiy Axmed inuu markaas ku cabsi geliyo Soomaalida maadaama masaarida imaanaysa la yiri hadhowna Itoobiya iyo waxa la yiraahdo Masar ayaa ku dagaalami doona gudaha Soomaaliya waa in laga digtoonaadaa oo midowga Afrika si ay uga laabato in ogolaashii ciidamada Masar ay ogolaatay inay tagaan gudaha Soomaaliya ayaa markaas ugu danleeyaa laakiin xaaladdu saas uma sahlano waxa weeye Masarna in hadda ciidamadeedu way keenay doontaa heshiiskaasna wuu dhacay haddana lagama laabanayo ciidamada Masar ay iman doonaan mid kale iskaashiga amni ee Masar iyo Soomaaliya kala saxiixdeen oo aad u diiday Abiy Axmed uu leeyahay suurgal ma ahayn in maanta heshiis amni la saxiixdo Masar Turkiga la saxiixdo Mareykanka la saxiixdo meel kale la saxiixdo xaaladeenu Eritrea la saxiixdo meel kasto ay Soomaaliya toob ay la saxiixanayso heshiis amni qadar ay la saxiixdeen marka waxa dareemaysaa in Soomaaliya dowlado badan ay ku hareeraysan yihiin ee difaaci doonaan sababtu waxay tahay macdanta iyo shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya haddu wuu buuxaa meel kasta waxa way waa dhaqaalaha ayaa aad u buuxo marka caalamku wuxuu ku tartamayaa sidii Soomaaliya u maalgashan lahaa marka cid rabto maanta ma jirto in Soomaaliya ay seegto taas daraaddeed waa arrinta hadda la isku hayo oo ah in marka Soomaaliya gudaheeda dagaal ka dhici doona mise kama dhici doona isweydiinay Itoobiya dhaqaale ay sameynayso waa mid uun ay markaasi leedahay anaga dalkeena ku difaacanaynaa laakiin uma socono Soomaaliyana weerar kumanin laakiin waxaa hadalka sii xumeeyay Burhaan Juula oo yiraahday dad 30 sano la soo dhaafay aniga dhiiggaa shubeen aan la aqoon meel joogen ayaa maanta waxay leeyihiin qalalaasan ka abuurana Soomaaliya gudaheeda laakiin dadka hadda lacal soo haweystaan dhulkeena anagu diyaar ayaanuna marka halka waxa ka dareemi kartaa inuu Masar u sarbeebayo Masar iyo Itoobiya waa dagaalami doona ay leeyihiin marka Itoobiyaanku ma soo weeraro doonaan haddii ay masaaradu timaado Soomaaliya gudaheeda dadku isweydiinayaan ma xuduudaha kaliya difaacan doonaan halkaas ayaa xaaladu mari doontaa Abiy Axmed imaamulkiisa dhibaatooyin kale ee dagaal gudaha ayaa haysto in dhaqdhaqaaqan faraha badanna waxa way maadaama heshiiska badda oo hadda lagu dhagan yahay oo adduunku markaa ka hor yimid inuu hadda u weeciyo ayuu doonayaa dagaal ayaan galaynaa waana ula soo duulay Masar aan noo soo degtay halkan xaaladduna way adag tahay haddana marba dhinacna u weeciyo ayuu doonayaa marka maadaama xaaladdu ma sahlano ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaq fara badan wadaan diyaaraday keeneen
xuduudaha ee guday ay salaagii xarxarteena markala leeyeen dib aan u holgelinayna marka xaaladu mar ka dambaysha ka sii dareysaa baad ada weyn ee gooniyo bal dhinacan ee waxa ku soo noqon doona xaga fiirfiir iyo gobolka gedo iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Ethiopia ay wadaan waa ku soo laaban doona iyo dawladda Soomaaliya bal wixii ay ka dhaahday iyo in ay ka aamustayba aan aadno dhinaca iyo tug wajare ee laba habeen ka hor waxa la arkay dhowr iyo 20 gaari oo aad u fara badan oo gaariyaal ee dagaal ana ay galbin hayaan oo ciidanka militariga dalka Ethiopia gaariyasha waxaa lagu sheegay in ay saaran yihiin hub waxayna ku socdeen gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Saylac iyo Lugaye ee dadka qayb waxay leeyihiin hub buu ahaa hubkan waxaa loo wadaa Soomaaliland dadna waxay leeyihiin looma wada ee waxay ahaayeen hub lagu wado Saylac iyo Lugaye oo Ethiopia iyadana ay rabto inay halka ay ciidamo ay geyso aad u far badan muxuu ahaa hubka halka ka gudbay iyo gawaaridan dhinacay u socdeen xagga qaabkay ahayd horta waxa badan la sadexmaraya in hubkaasi gaadiidkaas xiran inay gudbeen waa la sheegayaa tiradooda dadku isku qaldayaan in waxa fara badan ka soo yeeray laakiin in Soomaaliland hub ayaa ka dalbatay in Ethiopia oo ay la saacanoodi meel kale ku xoreeyso mar hore ay dalbatay moogi hubkaas in la siin doono waxa kale oo dhici doonto in ciidamo Ethiopia halka saldhig ay ka sameysan doonaan maadaama Soomaaliland Ethiopia hadda saaxiib ay yihiin noqon doonta meesha Soomaaliya laga dhabar jebin doono haddii dagaal uu dhaco ama hadday xaaladu adkaato inay saldhig ka samaystaan gudaha Soomaaliland Soomaaliya waxay leedahay Ethiopia ku soo dhawaada halkan waa meesheen laakiin de hadhow saaxad siyaasadda markii ay xaaladu adkaato ama dagaal uu bilowdo halkaas dhibaato ayaa ka dhici doonta dadka qaarna waxay leeyihiin Soomaaliya labada qaarna waxay leeyihiin maya Ethiopia saldhig ka samaysanayso si ay lacag ugu hayaan noqotaya oo difaac kaga sheegay dhanka badda ama maxaa la yiraahdaa dhanka kale inay isticmaasho haddii hadhow Soomaaliya ay Masar iyo Ethiopia ay la isdagaalaan in halkaasi ay ka dhigto dhabar jibin Soomaaliya dhibaato ku noqoto ama badda ay xataa maraakiibteeda Faransiiska taalo intay ciidamo saarto inay hadhow badda xataa dagaalka geli ka geysan karto ayaa dhici karta inkastoo halkan degad aan ahayn oo hadda la leeyahay Saylac lugaha degad diyaarsan ma aha oo wax ku soo xirin karaan laakiin wax uu mustaqbal waa marka Soomaaliland iyo Ethiopia qorshooyin isla fahmayaan ayaa jiro oo ah in Soomaaliya lagu dhabar jibiyo musabbiix waa kii dhahay marna heshiiskan burburi doono waana dhaqan geli doonaa Ethiopiana daa hadda heshiiskan oo fashilmay aragtay Masarina soo socoto aragtay heshiis amniga Masar la galay xaaladu marka waa sii kacsan tahay hubkan faraha badanna qorshooyinka kolba Ethiopia kala daa ada weyn gooniyo dawladda Soomaaliya ciidamada faraha badan ee meesha ku qulqulahaya hanjabaadda Ethiopia ay u direyso ay leedahay dad aan la aqoonin haybtooda oo dhowr iyo 30 sano meel ay jireen aan war loo hayn ayaa hadda soo tafaxaydanaya waan ka hortagnaa ay leedahay ciidamada faraha badan ee qulqulahaya diyaaradaha dagaal ee xuduudka wareegahaya dawladda Soomaaliya maxay ka dhacday ana ilaa hadda horta ma arkin in dawladda Soomaaliya wax ka jawaabay laga yaabo maanta inuu bayaan ka soo baxo dawladda ama warmurteed ay ka soo saarto dhaqdhaqaaqan faraha badan iyo waxa ay sameeyayso dawladda Ethiopia inay warmurteed ka saarto dhici karto ama inay warbaahinta ay la hadlaan laakiin wili hadda wili wax akhbaar aan ka arkay dhanka dawladda federaalka Soomaaliya ma jiro dadkaasi marka oo fiirsan waxa lagu leeyahay labada nin ee markaas ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga oo kaleeto iyo taliyaha ciidanka labada nin oo fiircoon oo wax qabad leh oo waxtar leh oo dawladda Soomaaliya caawin kara ma ahayna leeyahay oo dadka marka la soo xulanaya la fiiriya Ibraahim Shamxuddin ninkii la yiraahdo waa nin iska dansanba oo xataa meel wax marayaan iyo ciidanka iyo taliyaha iyo hawlgelinta iyo dhaqdhaqaaqiisa waa nin aad daciif u tahay wasiir TikTok ninkii la yiraahdo asagana wasiir gaashaandhigga ma ahayn nin firfircoon xagga dagaal gelinta iyo moraalka ciidanka iyo ku dhex jirka ciidanka asagana aad loogu bartay ma aha marka dawladda Soomaaliya waxa leeyahay haddeesan iska bedelin dadka u qaabilsan gaashaandhigga way fashilmi doonaan sababtoo ah tahay in shacabka iyo ciidamada iyo warbaahinta iyo meel walba la salkiciyo oo loo diyaar garoobo dagaal haddii lacal Ethiopia ugu tala gasho la isku xiro maamul goboleedyada dowladda arrimo aad u fara badan ayaa loo baahan yahay marka dhaqdhaqaaqa dowladda waxaad u malaysaa inay yara jiifto jiifitaankaasna dee ma sii socon doona haddii mar Ethiopia dagaal soo bilowdo ciidamada Masarna iyo maadaan Soomaaliya gudaheeda cabsida iyo walaaca Ethiopia uu sameynaysana aad ugu weeyahay laakiin Soomaalida la rabaa inay ka hortag sameyso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda isbuuca ka yiraahdaana bal maanta ayaan fursad siin doonaa haddii ay kasoo jawaaban mahado gooniyo saad oo la socotaba waxaa jiray murankan in badan ayuu soo jiray wadahadalladii kuwan ka horreeyay ee Turkiga ay ku galeen Soomaaliya iyo Ethiopia ku soo galeen wixii ka horreeyay dawladda Soomaaliya waxay lahayd firfircooni aad u fara badan iyo dhaqdhaqaaq ayay sameynaysay xitaa waxaa la arkay telefishinka qaranka oo ku soo qorahaya wax Ethiopia lidi ku ah iyo muuqaalo soo deynaya xitaa dagaalka faaniga dhexmariyay militariga dalka Ethiopia intaa wixii ka dambeeyay dawladda Soomaaliya wadahadalkii hore
وحي كدن بي واي عموسين ولي وح لما أركي لكن إتوبيا أيه وحلا أرك هيا إن أي هنجب هذا فرب بدن هذا الله فرب بدن أي هو ذا مرينس سومالي وسايلنتي وأمسين ما رح هذا ما سوماليا محا إسبدري محا أموسين أموس كان ضدك الشعب كوحيليه مدح وينه مرك هراء السجع الدقاجي كدبنا سجع أموسي سوي حجرابة لسلي النهاردة مرك نحالدو كعذي أو ما سومالي يتوب يسكت جوابه ين التلفزيون وحياة بدن لقيت ديني أو مرة بقف وهذا لي هرتا يعني تركيا يمدوا أفريقيا سوق على دحكة لو حين يرادين هذا لا حنفت له لسوي جيدنا يو وربعين تلو جيدنا يو حل جوجيو إن سومالي نو وضداس أي قاضي يتوبي نو وضدو قاضي لكن يتوبي سوء علسي إنه أرما سومالي كهذا شو لدقاق اسميسو هذا هو حكتا بيدولة سومالي نعامس كوما قصبنا وإن هذا شاء ومركاسي أيضا فكر كذا إدي بتا مركا دولة وحابل ساوح على وحي علاد كعين كريد اسكي إلالي نيسو لكن يتوبي أيضا وضب علاد أو لدقاق اسمي نيسو مركا عن مركا وحاندي كرنا حاسم محمد دولة ديسا جواب دك دقا لوغو بحين حي إنه عالم كانو أشيغان دولة سومالي نعوديار قراوذو هدي العال دولكو ذي بدهي هذا الوسو حد قد بنا حالد ما دام يسبدليسو شركة سدحات مركاس اللي سوقي ينو دعانا إنه بيش سوسو عطانا ويدعي ويدعي دونتا ينو فشلمو لا بيسبعي وحكي رايا حتى كاري بل ماشي وحكوطة ما يوغان دونا لما هذا لكن حالد ومسهل أنه دولة رداغ فربادنا لوغو بايها إيه ورباهين تنال هذا شو عيدو بيدي دياريسو فرفر ويتك أنا مغلي حدودك إن وحيك إن وزاردة إن محلنا إن ب وزاردة جديد كي دولست هذا وحيك سام مغلي إميجريشن كي عيد من ولقي لكن عيد من هالكاس كفيلا معها عيد ما كبر إن تاسع لو بعيا إن حدودها أنا عيد من لقيا يا لو بعيا إلا الله بالله بكون سدع استعكون عيدنا حدودك استمر كل لقيا وضلوا لقيا وكان محلنا هذا إن بدوك إن لين كذا لقيا أو لقيا ميت كان محلنا هذا إن شكل لامرة إن قلم ذك أو لقيا إن فرفر وأمرك حاله تجيبه وديكرا ساس هلا سمع دي لانيك ميل كستو سدح كون أفر كونو عيدنا دولو ده هجيسو عادو بقودها عادو كبانانا هاد صوص عضو حالة سيدور كوين هاد يتوبي حدود ده حرطة أنا قنو أنا حدود ده نحرنا لغن كاس الغربة دولو تسمالي ماذا قوليو دادكو وحي إسليهين مصر يا إتوبيا كودها الصوماليا إني إسقوهن جبان أما لغاية عبابا إنو دقالة كون أحتقال لبان oo halka military go isku hardo dhibaatadu waxa ay ku dhacayso waa shacabka iyo dalka Soomaaliyeed way waxa ku dhacaysa dhibaatadu labadan wadan ma rabaan inay wadamadooda ay ku diraan meel bay xuduud ay ku leeyihiin oo wabiga Nile aha Masarna talaabo ma isa qaadin sababta Masar ay rabto inay Soomaaliya dhexdeeda ay uga soo gasho maxay tahay دولت سومالي أنا أي ماشاء أنت رأسي فائدة غير هذا ليش دولت سومالي مصر يسكون دعوة ذا يكفى إذا سنة سايتوبيا ما دام يسكون عسين وبيقاس ده إسقاعيا مركا إن عد كستو عدو قا دولت إتوبيا أي سومالي كان هذا نسحرير وأنا مدة سمدة كنتي إن مدة كل إتوبيا وحكل جديدها إن عيد مدة ذاك صار سومالي ولا رأد مسوي كجرو كبا حياة مصر نوال كينيا هالكاس مرك أدو عروتي مدة كلو أح إن شيء أن اللقلا مصر بتاعته بما أقوله مرك حالته هالكاس أي قبل عروتي إن هذا مصاريد مركي مالنا دقال اليوتيوب يكو خادن شرعية مصرين يصل لكنه حلي إن هذه دولة سومالي نجع عصته إن كبر بردقالنا وكبر بردقال منا هالكاس وأنا حديث اليوتيوب يمشي كسبودي إن دي دنتها إن مرك هذا الكاس ودباتك وياه وراني جولة إجابة تيسة يقول لكم فرحة بدل وحكينا وحوي هذا سومالي نجع عصته شيء أمني أو دقال أح أو وحي نقطه كبر بردقالنا وزاند ملتر واحد بقاسينه way nagu cusato wasiinena marka halka waxa ka dareen gartaa tii cabsida meesha noo ka imaaday dagaalna u dhici karma hada marka wax walba dhaca halkan ay dadku warbaahinta kala socodsiin doonaan duleeran aad dad ma santay gooni taawdayaal intaas ayaan ku soo gabagabeyna muqaalkeena Ethiopia faragelin qaawan ayay wadaa xuduudka Soomaaliya ciidamadeedii ugu farabadnaa kuwana gudaha ay u galeen kuwana way soo dhobtay sidoo kale waxaa la arkayaa inay Soomaalida cabsi gelinayso oo diyaaradaha migaga iyo helicopter-yada ay qaadsiinayso xuduudida iyada oo halka falba dhinac ay caadinaysa oo ay leeyihiin Soomaalidu ha cabsi dareento wixii ka soo baxa halkan ayaan ku soo gudbin doonaa balse waxaad moodaa xaaladu in ay kacsan tahay dawladda Soomaaliyana waxa looga baahan yahay jawaab degdeg ah dhaqdhaqan Ethiopia in ay ka bixiso